kulan wacan oo wanaagsan khayrta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yiraahdo qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo waaweyn ay ka socdeen waqooyiga dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo midka Oromada dagaalada ayaa hadda galay meelo kharaar waxaan idin soo gudbin doonaa dhacdooyin la yaab leh oo ay soo bandhigeen ciidamada TPLF iyo kuwa OLA oo ayagu si hoose u wada xiriira waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo si weyn uga hadlay biyo xidheenka weyn ee muranka dhaliyay ee dalka Itoobiya sanadii ugu dambeysay ay sameeyeen iyadoo dhinaca Masarna ay jawaab adag ka bixisay isla markaana warqad ay u gudbisay golaha ammaanka qaramada midoobay ayna ku sheegtay in arrintaasi si degdeg ah wax looga qabto cabashooyin kala duwan ayaa ka soo baxaya abaaraha ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana uu ku tilmaamay abaaraha sida loo buunbuunayo inaysan ahayn isla markaana heerka la filahayay aysan gaarin abaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhuftay waxaad sidoo kale warkeena aad ku maqli doontaan xiisadda dalka Ukraine iyo Russia iyo dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay halkaasi madaxweynaha dalka Mareykanka oo warbaahinta la hadlay isagana oo si adagna uga hadlay xaaladda dalka Ukraine iyo galdarrada dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday isagoo ku tilmaamay in midaasi loo dulqaadan doonin isla markaana sheegay in cunaqabatayn degdeg lagu soo rogi doono oo uu ka shalayo dalka Russia waa sida uu Biden sheegay qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu soo gaaro muuqaalka sii shargare oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto mahadsanidin aan ku bilaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa si weyn uga hadlay xaaladda biyo xidheenka dalka Itoobiya isagoo sheegay in biyo xidheenku hadda gabagaba yahay isla markaana uu anfici doono dalal badan oo Afrikaan una dabooli doono baahiyad badan oo loo qabay wasiirka arrimaha dibadda Dini Mufti ayaa sheegay in biyo xidheenkani ay ku baxday lacag aad u fara badan isla markaana looga faa'iideysan doono ujeedkii markii horeba loo aasaasay waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa intaasi hadalkiisa ku sii daray in dowladda Masar iyo dowladda Suudaan uusan waxba u dhimi doonin isla markaana buuxintan iyo biyo xidheenkaba uusan dhibaato ku keeni doonin ayna ka taxadari doonaan dalalka hoose waa sida hadalka uu dhigay wasiirka ayaa sheegay dalalka hoose in si taxadar weyn naga saaran yahay isla markaana aanan xastaynin wuxuuna sheegay in biyo xidheenkani si tartiib ah inta dhiman loo buuxin doono dhibaatana uusan u geysan doonin dalalka hoose ka socda waqooyiga dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo midka Oromada ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka sii darayay iyagoo ciidamada OLA iyo ciidamada TPLF ka dagaalamaya deegaanka Canfarta iyo midka Oromada ay ka socdeen dagaalo waaweyn isla markaana ciidamada xoreynta Oromiya ay soo bandhigayeen guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaaladaasi ciidamada xoreynta Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba deegaanka Oromada soo bandhigayay goobo aad u fara badan oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromada oo iskarabsanaya waxayna soo bandhigayeen degmooyin aad u tiro badan oo ay gacanta kaga dhigeen iyagoo sheegay ujeedkoodu inuu yahay inay xoreeyaan dhammaan deegaanada Oromiya ciidamada xoreynta Oromiya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u weyn ka wada dhammaan deegaanada Oromiya isla markaana la sheegay inay gacanta ku hayaan dhul aad u baaxad weyn oo ka tirsan deegaanka Oromiya ciidamada xoreynta Oromiya ayaa soo bandhigaya ciidamo aad u tiro badan iyo saldhigyo waaweyn oo ay ku tababartaan ciidamadooda waxayna sheegeen in dadka jaamacadaha soo dhameeyay ee dalka Itoobiya ay ku biirayaan ciidamada iyagoo sheegay ujeedkoodu inay yahay inay cadawga ka dulqaadaan dhammaan deegaanada Oromiya iyo shacabka Oromiya ayna gacanta ku hayaan hadda kala bar ciidamada xoreynta Oromiya taliya u hadlay ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan in ka badan 500 oo goobood oo ka tirsan deegaanka Oromiya waxaana la sheegay deegaanadaasi inay ka mid yihiin degmooyin waaweyn oo qadiimi ah oo gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya taliyaha ayaa wuxuu sheegay inay inta u dhiman xilli gaaban ku soo gabagabayn doonaan isla markaana ay shacabka ka dulqaadi doonaan dadka ku habsadeen waxba u qabanin taliyaha ayaa sheegay in ay ku sii wajahan yihiin
caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isla markaana ay ka mid tahay deegaanada ay u ballansan yihiin inay gacanta ku soo dhigaan. dhanka kale ciidamada Tigreeg ee ka dagaalamaya deegaanka Canfarta ayaa goobo aad u tiro badan soo bandhigay oo gacanta ay ku hayaan, iyadoo qaylada risaasta iyo hubka waaweyn ee la isku adeegsanayaba laga maqlayay meelo aad uga fog meelaha lagu dagaalamayo. deegaanka Canfarta ayaa asbuucyadii ugu dambeysayba wajahayay qalalaaso iyo dagaalo isdaba jooga, isla markaana dagaaladu ay ka socdeen goobo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Berhale, Erabti, Konobe, Koneba iyo Abala Weredas oo dhammaantoodba ay ka tirsan yihiin Kilabitison. amni darrada deegaanadaasi ayaa sababay in shacabkii ku sugnaa halkaasiba dhammaantood ay ka qaxaan, isla markaana shacabka qaarkood la sheegay inaan goobaha ay ku qaxeen aan waxba la gaadhsiin karin. dagaalada ka socda Canfarta ayaa sababay in ka badan 500,000 oo qof inay ka qaxaan, isla markaana dagaaladii weli ay halkoodii ka sii socdaan. shacabka ayaa la sheegay inay dhibaato aad u weyn ay wajaheen, ayna ku qaxeen deegaamo ay adag tahay sida wax loo gaarsiiyo. waa sida hadalka ugu dhigay sarkaal ka tirsan hay'adda qaxootiga ee UNT. dhanka kale deegaanka Axmaarada iyo midka Tigreeg ayaa laga soo sheegayaa macaluul ba'an, iyadoo bilihii ugu dambeysayba ay wax kolonyo gawaadhi oo bini'aadanimo ay gaadhin halkaasi. sarkaal u hadlay hay'adda UNT ayaa sheegay inay adag tahay in wax la gaarsiiyo deegaanka Tigreeg, wuxuuna sheegay oo u sababeeyay inay saameyn weyn ku yeesheen dagaalka ka socda deegaanka Canfarta. wuxuuna sheegay in marinkii wax la marin lahaa ee gawaadhidu ay mari jireen ay saameyn waaweyn ku yeesheen oo dagaaladu ay hadda ka socdaan. deegaanka Kilbetison ayaa wajahaya dhibaato aad u weyn, iyadoo welina dagaaladu ay kasii socdaan halkaasi. ciidamada Tigreeg ayaa sheegay inay sii wadayaan dadaalada ay ku doonayaan inay mashxafta ay kusoo qabtaan, waa sida hadalka u dhigeen. waxayna sheegeen in dagaaladu ay sii socon doonaan inta ay gacanta kaga dhigahayaan dhammaanba deegaanada Tigreeg ay leeyihiin ee gacanta ugu jira deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. sarkaal u hadlay ciidamada Tigreeg ayaa sheegay in dadaalada ay ku doonayaan inay soo afjaraan dagaaladu ay weli sii socdaan, isla markaana ciidamadoodu ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Canfarta. dhanka kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay abaarta iyo heerka ay marayso, wuxuuna sheegay in abaaruhu hadda sida loo bumbuunayo aysan ahayn, isla markaana laga hortagay oo stage ay gaari lahaydba dowladdu ay dadaalo dheer ku bixisay, isla markaana la badbaadiyay. wuxuuna sheegay in abaaruhu hadda aysan dhibaato weyn ku haynin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. wuxuuna sheegay inaysan jirin wax dhimasho nafeed oo dad ah oo ku dhintay abaaraha tan iyo intii ay bilaabatay. madaxweynaha ayaa sheegay in abaartu heerka la gaarsiiyay aysan ahayn, isla markaana ay jirto duunyo yar oo ku dhimatay, ayna jirin wax dad ah oo ku geeriyooday, halka la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dad aad u tiro badan oo ka kala tirsanaa gobolka Erar iyo gobolka Afdheer oo abaaruhu intooda badanba ay saameeyeen. madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Cagjar ayaa sheegay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay aad iyo aad uga qayb qaadatay abaaraha, isla markaana ay ka hortagtay ayna badbaadisay shacab aad u tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. wuxuuna sheegay in ay dowlad deegaanka Soomaalidu dadaal aad u weyn ay bixiyeen, ayna ka qabatireen baahida loo qabi karo in gaajo loo dhinto. daawadayaal war waxaan daliya dibadba idinka haynay waa naga intaa. warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.